بسم الله الرحمن الرحيم كلن وناكسن قضبضا وغو مهيمسن ورركة صومالي دي عالم كوحاو قد دورون في الله صومالي او ديار ستي شخصيق اي قلين لهيد بوز كحلبان مهد محمد صلاة شكيقي مدوين كي دن بجري ايانا هدى بنان كي يمي بارلمان كعصب يلون لنك او وجيه كرو مهد صلاة او هدى عليس كيد او دريمي لبا ارين او لغا فهمي قد بدي مدحوين فرماجة كجيدي شركي مدحيوين تا افريكا اي سوقو تغين مغالي sababey dalka Itoobiya codsiga madaxweyne farmaajo oo ah in cun qabateynta saaran Soomaaliya waxa uu ka yiri bixitaanka Amisom iyo nuxurka qudbadaas uu jeediyay iyo fariintii ay xambaarsanayd wasiir Cabdirashiid Janan oo ka jawaabay amarkii ka soo yeeray maamulka Mandheera arin cusub ayuuna shaaca ka dhigay Puntland oo la ogaaday in mar kale ay isku dayayso ku dhawaaqista gooni isku taageeda si la mid ah Soomaaliland jimcihii isbuucii hore waa uu ka fashilmay qorshihii madaxda Puntland damacsanaayeen guulaha ciidamada xoogga dalka ay ka soo hooyeen saacada ka hor dagaal ka dhacay shabeelaha dhexe Al-Shabaab ayaana lagala wareegay deegaano ay kaga sugnayeen qayb ka mid ah gobolkaasi madaxweyne lafta gareen ugu dambeyn wuxuu magacaabay gudiga soo xulay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qodobka dibadana waxa ugu dooroon shan askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga jooga dalka Syria ayaa la dilay kadib weerar ciidamada Bashar al-Assad ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi u diyaar garoobay qodobadaas oo faahfaahsan taariikhdu waxay ku beegantahay 11 bisha 2aad ee Febraayo 2020 waana maalinnimo talaado ah warkii oo fitsan Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dagaalkii ugu weynaa hadda waxay u galeysaa sida qaar kood xilibanada dawladda federaalka dagaalka kula jira aysan markale u soo laaban lahayn iyadoo hadda baarlamaanka golaha shacabka ee shaqeeyay uu gabagabo ku dhow yahay madaxweynaha xilhaynta haddana waxa la soo sheegayaa inay jiraan xudxudasho la sii bilaabay iyo waliba xubnaha qaar kood oo doonaya in ay boosaskaasi sii helaan madaxtooyada Soomaaliya ayaana dhaqaal badan waxay ku bixinaysaa sidii Cali Yar Cali xilibanka beesha ayaan la cayir ku soo bixi lahaa waxa hadda kursiga beeshaas ku fadhiya Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacabka waxaana Cali Yar Cali iyo Mahad Salaad ay yihiin niman ehela balse ay siyaasada kala fogeysay Cali Yar Cali ayaa waxa uu sii wadaa dadaalkii sida uu dhaqaalaha dawladda lala garab jooga uga faa'iideysan lahaa inuu booskaas uusan isaga dhaafin dhankiisa Mahad Salaad ayaa beesha waxa uu ka dhaadhicinayaa sidii uu ku soo laaban lahaa taasoo ka dhigan in doorasho loolankeedu adag yahay ay jiri doonto kursigaasi Mahad Maxamed Salaad ayaa mar la isku dayay in dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne farmaajo hoggaamiyo ay dhaqaale ku bixiso si baa la yiri loo joojiyo qoraalada dhimbilaha ka kulul ee mararka qaarkood bartiisa gaarka ah uu ku soo daabaco waxa ugu dambeeyey faallo qoraaleed uu ka sameeyey maalintii Sabtida ahayd halista ku jirta shidaalka Soomaaliya sharcigiisa ee madaxweyne farmaajo uu saxiixay laba maalin koor taas oo dad badan ay ka aragtiye dhiibteen Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka mid yahay garbaha damu jadiid ay ku duulaan waxa uu mar soo noqday mas-uuliyiintii xilalka sarsare ka haysay madaxtooyada Soomaaliya xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka xukumay waxa uu safar dibadda ah oo aan xad lahayn Xasan Sheekh u raacay intuu xukunka hayay 2012 ilaa horaantii 2017kii waxaase hadda uu wajahayaa mucaaradnimada uu ku qoro bartiisa gaarka ah internetka awgeed loolan ay filla Soomaaliya ku doonayso inuusan mar kale baarlamaanka ku soo laaban oo Cali Yar Cali booskiisa ay beesha inay soo doorato dawladda Soomaaliya ka shaqeynayso sanadkan dhamaadkiisa ayaana baarlamaanka cusub uu soo bixi doonaa lamana oga Mahad Salaad mise Cali Yar Cali cidda guuleysan doonto qaybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta wararka maanta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa qodbad qayma waxa uu ka jeediyey shir madaxeedka afrika meertada 3-aad ee magaalada addis ababa ka dhacay waxaana madaxda uu kala hadlay madaxweyne farmaajo arrimo dhowra hogaamiyaha soomaaliya ayaa xusay qodbadiisana ku soo hadal qaaday dadaalada dowladda federaalka soomaaliya ay ku dabargoynayso khatarta argagixisada ay ku hayaan nolosha muwaadiniinteena arrinkaas oo horseedayay buu yiri xasilinta dalka iyo soo celinta maqaamka aan ku lahayn qaaradda afrika Soomaaliya waxay noqon kartaa xarun dhaqaale oo xoogan oo door muhiim ah ka qaadanaysa horumarka qaaradda marka la fiiriyo qeyraadkeeda goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taalo iyo dadkeeda hal-abuurka ganacsi oo ay leeyihiin
مدحوين فرماجو وحا اوشيغي ان صوماليا اي ارقا جحيسدا وغاعد كان كرتو ان لقادو عنا قبطين تهوبك اي سارن صوماليا سعيدا مدينو اي اوهلان بويري هوب عسريا او اي دقال كان كسا افجاري كران عنا قبطين تهوبك اي غرامد ميدوبي اي صوماليا وحي حدي ديسا اوودي ان كوهيلي لهين هوبك لغا ممارمان كوا ان لقاعد كادو ارقا جحيسدا كواس او قرحيو قريا لغو سميي لبيكسادا موادنين تا ان وحبا قلبسان اي قاعسيادا قارك اللولي هاي madaxweyne farmaajo sidoo kale waxa uu yiri Soomaaliya waxa ka go'an inay si buuxda mas'uuliyadda amnigeeda ugu la wareegto AMISOM taasina waxay u baahan tahay ciidan qaran oo si fiican u qalabaysan si looga jawaabo halista iman karta hadii ay baxaan AMISOM ugu dambeyn qudbada madaxweyne farmaajo uu ka jeediyay madaxweynta Afrika ee Addis Ababa ku sugnaa hortooda waxa uu dul istaagay muhiimadda midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika ay u leedahay xaqiijinta heegsiyada shucuubta qaarada ee u ooman horumarka kobaca dhaqaale iyo nolosha wanaagsan ee ay mudan yihiin hadaba labada arrin ee laga fahmay qodobadaas madaxweyne farmaajo ayaa lagu sheegay waa mid koobaad in cunaqabteynta saaran Soomaaliya oo madaxweyne farmaajo dalbaday iyo mid labaad oo ah in Soomaaliya ay maalgashi ka sameeyaan wadamada Afrika si dhaqaale badan Soomaalidu ay u helaan saacad ka hor wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janam iyo waliba madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland Maxamuud Saydaadan waxaa la faray inay isaga baxaan magaalada Mandheera wasiirra Janan waxa uu gabi ahaan babeeniyay inuu ku sugan yahay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya wuxuuna ku adkaystay inuu joogo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay Soomaaliya gadana leedahay sida warku u yirina oo aanay wax dhibaato ah lahayn inuu tago dalka Kenya sida ay siyaasiyiinta qaarkood ku eedeeyeen aysan waxba u jirin arintan ayaa ka dambeysay kadib markii shir jaraa'id ay magaalada Nairobi ku qabteen siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta gobolka Mandheera taasoo ay ku dalbadeen in wasiir Janan iyo xubnaha la socda ay isaga guuraan magaalada Mandheera oo hotel ku yaala halkaas la sheegay in ay degan yihiin madaxweyne ku xigeenka Jubaland Maxamuud Saydaadan iyo Cabdirashiid Janan wasiirka amniga maamulka Jubaland ayaana lodge ama hotel ku yaala Mandheera degan sida ila wareedii lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen balse waxa uu dafiray Cabdirashiid in ay Mandheera ku sugan yihiin dhinaca kale xaaladdu waa ay degan tahay marka la eego saddexdii maalin ee la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sida la isaga soo horjeeday aagga Beled Xaawo ciidamada dowladda federaalka ayaana waxa ay dhankooda sheegeen in ay xaqiijinayaan ammaanka guud isla markaana laga hortagayo wax kasta oo keeni kara in carqalad lagu sameeyo amniga magaalada Beled Xaawo wararka ka imaanaya deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa la soo sheegayaa in ciidamada xoogga dalka ay guulo ka gaareen howlgal ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi degmooyin iyo deegaanka ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaana lagala wareegay ururka Al-Shabaab oo ay muddo ka arriminayeen sida la tilmaamay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyin hoos yimaada ayaana ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in ay si rasmi ah gacantooda u soo gashay oo shabaabka laga saaray gudoomiyaha degmada Cadale ayaa waxa uu xaqiijiyay in howlgalkaas ay dadka deegaanka wax dhibaato ka soo gaarin waxaana Al-Shabaab ay isaga bixin baa la yiri degmadaas iyo deegaanada ku hareereysan Cadale oo ka mid ah deegaan xeebeedka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah sidoo kale degmooyinka dekedele waxaana maamulka yiri Shabeelle ay sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan dhaqaale badanna laga soo saari doono arinta ku aadan horumarka la rajaynayo in hirshabeelle la ay ku talaabsato deegaanada Cadale ay ka mid tahay iyo warshiir iyo waliba deegaanka Eelcada oo dhamaantood dekeda leh wax soo saarka dhinaca kaluunkana la leeyahay faa'iido badan ayaa lagu qabi karaa maamulka Hirshabeelle gaar ahaan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay sheegeen inay bogaadinayaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed sida ay uga saareen Al-Shabaab degmada Cadale deegaanada hoos yimaada ururka Al-Shabaab oo halkaasi muddo ka arriminayay qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay daawadayaal war qabanqaabadii ugu dambeysay ee la doonayo in lagu soo xulo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda socota 59 xildhibaan ayaana ay noqon doonaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa magacaabay guddiga farsamada soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaana la sheegay in 10 xubnood guddigaas ay ka kooban yihiin taasoo saddex ka mid ah ay dumar yihiin toddobada kalena ay rag yihiin maxamed keero maxamed ayaana guddoomiye u ah muxuddiin aadan ibraahim aadan maxamed cali
موليد حسن أحمد جيلاني محمد جوف فاضم محمد أحمد آمنة عمر محمد عمر علي إساق فارح شيخ محمد يعايش إبراهيم علي أيانا ككوبين قدقاسي بارلمانكا صوحولي دونا دولت قبلية كونفرق البيت صومالية لنا عكلي مسؤولين كتير صنا مامول كدق مدى أفقوي قبل كشب الله غوصي أياح لك قادس لغو سميي كواس أو غاركود اللاشيغي إن أي إتصادين هولي لو إقمضي وأي كسو بحوايين ديقريتا كسو بحدي حفيزكا وسيركا الرماه قدها إمامو الكونفرق البي صومالية محمد أبوكر عبدي أيانا لغو شيغي إن سو جيدين كتميد قدوميها قبل كشب الله غوصي إبراهيم علي النجح حلك قادس لغو سميي حقيه دق مدى أفقوي ولبا كحجينكي قدوميها degmada afgooye dhinaca siyaasada waxaan la magacaabay Axmed Maxamed Jeelle oo James loo yaqaan waxa laga dhigay xogeyaha dawladda hoose ee degmada afgooye halka Maxamed Cali Cadow gudoomiye ku xigeenka dhinaca siyaasada ee degmada afgooye laga dhigay waxaan wasiirka u faray in ay ka soo dhalaalaan shaqada loo igmaday masuuliyiinta cusub degmada afgooye gobolka Shabeellaha hoose ayaa maamul ahaan waxay hoos tagtaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr marna al-shabaab ayaa weeraro halkaas ka fuliyay qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo daawadaya maamulka Puntland markale waxay qorsheeynayaan sidii ay gooni isku taagi lahaayeen taas oo murana badan ay ka timid jimcihii iyo fashilka ku yimid madaxda Puntland qorshaha ay damacsanaayeen gooni isku taagaas ayaa ah mid ay kala mid noqonayaan Somaliland oo ay kaga go'ayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya sida laga soo xigtay siyaasiyiin iyo ila ku dhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane qorshahan ayaa in muddo ah laga shaqeynayay kadib markii lagu guldareystay wada hadallo dhowr mar dhexmaray madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa hal sano iyo hal bil hadda xukunka haya waxaana uu sheegay in dawladda federaalka ay garwaaqsan weysay qaladaadkeeda sida talaajilageedna gooni isku taag ay doonayaan si ay arrimaheeda si gaar u maamulato maamulka Puntland dowlad goboleedka Puntland iyadoo joojinaysa dhammaan xiriiradii iyo wada shaqeyntii ay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha dani ayaa ku baaqay shir guud oo Puntland go'aan ay kaga gaarayso arrimaha dowladda federaalka taas oo la leeyahay waxa qayb ka ah arinta gooni isku taaga oo laga hadli doono xilibanada labada aqal ee dhanka Puntland ka soo gala dowladda federaalka ee Soomaaliya maada go'aankan inay isku raaci doonaan iyo in kale siyaasiyiinta Puntland iyo sharciyaqaanada halka uu salka ku hayo khilaafka dowladda federaalka iyo meesha uu ku dambeyn doono markana qodobka dibadda ayaanayna shan askari oo ka tirsan ciidamada Turkida ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Siriya warbixin laga baahiyay telefishinka Siriya ku yaalla ee NTV ayaa lagu sheegay in shan ka mid ah ciidamada Turkida ay dileen weerar ay soo qaadeen ciidamada dawladda madaxweyne Bashar al-Assad ka marqaata wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale xaqiijisay in gobolka Idlib ee dalka Siriya dhaca ciidankooda bil gudaheed askar haddana lagu dilay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sargaal u hadlay ciidamada Turkida waxa uu sheegay in hadda ay baaritaanno wadaan duqeynta dhacday iyo waliba cidda ka dambeysay maamulka Dimashq ayaa waxay sheegeen in Turkidu ay ku soo xadgudbeen dalkooda sidaas la ajlageedna ay beegsan doonaan diyaarada nooca qumaatiga u kacda ee helikopterka loo yaqaano ayaana miidadka askartaas looga qaaday sida la sheegay meesha lagu dilay oo gobolka Idlib ka tirsan waxaana la geeyay xero ciidamada militariga Turkidu ay ku leeyihiin Taftanaz halka lagu magacaabo oo isla Siriya gudaha daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono amaan Allah.